kac uu ka bilowday dhanka shacabka. bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga warramayno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, halkaasi oo wararka ka imanaya ay sheegayaan in barakac uu ka bilowday dhanka shacabka, islamarkaasina xaafado ka mida ay shacabku si daran uga barakacayaan. sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadii ugu fara badnaa ay dhufaysyada isugu jiraan, islamarkaasina xaaladdu ay meel aada u cakiran taagan tahay. marka la fiiriyo culayska dhinaca dowladda ka imanaya iyo sidoo kale weerar celiska ka imanaya dhinaca xoogaga mucaaradka aha iyo ciidamada militariga ee iyagu horay uga gadooday muddo kordhinta, islamarkaas garab siinaya ciidamada ka amar qaata midowga musharaxiinta soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweyneyaashii hore iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. meelaha xiisadda ugu adag laga soo sheegayo waxaa ka mid ah xaafadda Hodan, gaar ahaan aan idhaahdo degmada Hodan, xaafadda Siigaale ayaa lagu soo warramayaa in xiisadda ugu adag ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale dhinaca marinaayada. sidoo kale waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa ciidamo iyadana la sheegayo inay dowladdu kasoo daabuli doonto gobolka Gado ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo horey loo geeyey ciidamo aada u tiro badan, islamarkaasina la sheegayo in caawimaad looga baahan doono. saakana ay kasoo degi doonaan garoonka Adancadde ee magaalada Muqdisho. waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa, bal hadda ka waran Muqdisho saaka say ku waabarisanaysaa. bismi illaahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. subax wanaagsan ayaan leeyahay meel kasta oo ay joogaanba. nuurow, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa weeyaan weynu ogeyn oo dhiilo colaadeed ayaa maalmahan oo dhan ka taagnayd. waxaa jiray sida xalay baan ka hadalay hadallo kasoo yeedhayey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, oo uu ku sheegayey in la doonayo wadahadal in arrinta lagu dhameeyo, xabadana la joojiyo. iyada oo taasi ay jirtay ayaa haddana waxaa soo baxaya warar degdega oo maaragtaayto aada loo xaqiijinayo, ma aha yacni lama xaqiijinaya xaqiiqo ah oo ku saabsan abaabul dagaal oo ka socda Villa Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayso inay kusoo afjarto iyagu sida ay isleeyihiin ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda ee ku sugan aagaga kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. waa beri oo maxaan ku yidhaahdaa to dhinacan koonfureed ee magaalada Muqdisho ah iyo dhinaca bariga ama waqooyi iyo bariga magaalada Muqdisho, degmooyinka Kaaraan iyo Shibis iyo Cabdilcasiis, oo iyagana maxaan ku yidhaahdaa to xasaradu ay ka taagan tahay. arrimahaasi oo dhan ayaa marka ay isku dayayaan dhinacan Villa Soomaaliya in ay maaragtaa u helaan xal, oo ay bal ugu yaraan isku dayaan in ay muquuniyaan amaba dharbaaxadii ku dhacday maalin ka hor in ay soo celiyaan ama maaragtaayto ay aarsadaan muujiyaanna weli inay nool yihiin, ay duulaan qaadi karaan, ay dhaqdhaqaaq samayn karaan. maaragtay qaab noocaasa ayaad moodaa maaragtaayto inuu yahay marka dhaqdhaqaaquna xilli kasta ayuu bilaaban karaa. sida xogta aan ku helayno, ciidamo badan baa laysugu geeyey meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon, dhinacan maaragtaayto golaha shacabka agtiisa iyo agagaarkaasi ilaa Sayidka, iyadana sidoo kale ciidamaa lasoo dhoobay oo wixii ciidan ahaa aagaa joogay ayaa yimid. waxaa kale oo ciidamo ay yimaadeen number 4 oo kuwan oo kasoo maaratay dhinaca kasoo dhaqaaqay xaggan airborka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Xaajidool, ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay soo fadhiisteen ciidamo ka tirsan kuwa lagu magacaabo Harmacadka. say dooni baa ha noqoto, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho waa mid maaragtay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, anytimena way bilaaban karaan maaragtay isku dhacyada labada dhinac. waa mahadsan tahay. waayah Jaamac, waa mahadsan tahay. bal marka aan fiirino waxaa lagu warramayaa dhinaca marinaayada in ay gooyeen ciidamada ka amar qaata midowga musharaxiinta, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamadii militariga ahaa ee iyagu dhowaan kasoo gadooday gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid inay gooyeen wadooyinka dhinaca marinaayada. sidoo kale waxaa la sheegayaa xaafadda Siigaale
إن يدنا أي أرقى صدين إذا ما كان مرقادنا يا جنرال يوسف إند عدة أما محمد سياد إند عدة يسدوا كلا يوسف محمد سياد إند عدة يسدوا كلا تلي صادق جون إذا ما كان مرقادنا يا أي يدنا الشيء يا إني دفيسية كسم استان قوة دولة دون أي كوس السقيان إسلام كاسينا أي هالكاسي دفيس كي سجلان بل هذا ورر كاسي كورهن محا ساكو حلو هراء الصباح ما إسلام هاي سان سانتو سدى أمه غطوا وح لوجه ريانة يا إن ضيالكو قرحو إسلام كاسينا لبلا قلا مدون لصافجر إن مركلا فيريو حقيقة لقى هالله حيصدى مجال هذا مقدشو يو دنعية إن هذا كله لما يا مدولي با إن استراتيجية جواها أقوم ماركتايتو معقول سن أما أقوم ماركتايتو استراتيجية هن إن قيمة وين أقوم فدي ودريم يا إن قلنا فيلا سوماليا هذا كسرن فرماشو جامين يو وها إن أجنهاي إن هذا قضون يهين oo aanay jirin meel ay villa Soomaaliya uga bixi karaan yaani degmada Wardhiigley iyo qaybo maareeytaayto een xamar jajab een kamida iyo xamar weyne yaani waxa degmooyinka hadda gacantooda ku jira waa waxan 3 4 degmo ka badnayn een sidoo kale kaxda degmada la yiraahdana een iyaga ayaa wali gacanta ay maareeytaayto ugu jirtaa ama meelaha ay maamulaan ama ciidamada iyo milishiyadka ka amar qaataahay ay joogan bay kamid tahay marka la fiiriyo in degmooyinkan xamar jajab iyo xamar weyne iyo qayb kamid ah Waaberi iyo qayb kamid ah Wardhiigley in marka la isku fiiriyo oo ah ugu cada magaalada Muqdisho in oo dhana aan looga bixi karin garoonkiina aan la aadi karin dekedii iyadana aan la aadi karin waa dareemi kartaa culayska meeshaasi in ka jira si marka ay uga baxaan ciriirigaasi la galiyay waxay ku khasban yihiin koow inay furaan waddada Makkah al-Mukarrama ama waddada Sayidka ka baxda weheliya dabka ee Makkah al-Mukarrama shaqaalaha caalamiga ee lambar 4 halka ka gasha ee waddadaasi waa waddada halbowlaha ah waa waddada kaliya ee kolba cida xamar maamuleysa ay tahay inay gacanta ugu jirto marka mar hadii waddadaasi ay gacantooda ka baxday waa ina soo dhaafi karin in maxaan ku ilaahay to gurigi in ummada waa dareemi kartaa culayskaasi si ay marka culayskaasi meesha uga saaraan waxay ku khasban yihiin xoog iyo xeelad iyo xoolo waxay hayaan dib u soo celinta waddadaasi in ay maareeytaay to ay ku dadaalaan ayna ku khasban yihiin inay sameeyaan in dhinacan kale ee kasoo horjeeda waxa weeyaan waddadaasi waa waddada ay ku xisaabtamayaan iyaguna in ay ka gooyaan kooxda Villa Soomaaliya fadhida oo hadii halkaasi ay dhowr maalmood ku hor joogan aanay jireynin wax ay ku gorgortamayaan siyaasad ahaan iyo maxaan ku ilaahayto difaac ahaan iyo magaalada xitaa hadii la dhaho hal la gorgortamo oo hal la heshiiyo hadii la ilaahdo wax ay ku gorgortamayaan ma jirayso oo yaani waa saaxad ay banaynayaan marka qoladan ina si ay taasi ay u hirgasho oo ayna maareeytay marnaba u helin daqdaqaad iyo qorshe ay kula wareegan waddadaasi dheer ee Makkah al-Mukarrama ayaa waxay xoog saareen aagaasi si gaale ama shaqaalaha meesha la yiraahdo maxaan ku yiraahdaa ay tobarxada iyo boostadii degmada Hodan ay ku taalay iyo areyadaas oo dhan ayaa ciidamada ay geeyeen xaggan oo degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan aan jeclahay inay tahay meelaha ay ku kala leexdaan ama ilaa iyo dabka ilaa iyo laga gaarayo waddadaas caadiga ah ee Howlwadaag marka waddada Howlwadaageed ilaa iyo lambar 4 cidda ku teedsan ee halkaasi difaacoodu uu ka hirgalo ayaa noqonaysa cidda maamureysa waddada Makkah al-Mukarrama taasaa marka keenaysa ilaa iyo barxadda degmada Hodan ama boostada ilaa iyo maxaan ku idhaahdaayto farmashiyihii caalamiga la dhihi jiray eeriyada in ay buuxiyaan oo ay halkaasi bermuda ayaa aagga la isku dhihi jiray xilligii dagaalada sokeeyay inay maaratay dhulkaas oo dhan ay galaan ayna halkaasi maartay culayska ka saaraan oo ay mar walba halis ku noqdaan xataa hadii laga qabsado laamiga inay halis ku noqdaan gaadiidka isticmaalaya nooc u dooniba han noqday oo aan marnaba aamin lagu marin marka taasay culayska u saarayaan waana xaqiiq sida xogaha aan ku helayno ciidamo badan
oo isugu jira ciidanka uu hoggaaminayo ama uu horjoogaha u yahay gudoomiyaha degmada Baynile maxaan ku idhaahdaayto General Siyaad Indhacade iyo Sadiq John iyo adigu maaragtay intii meeshooda loogu imaan lahaa ayaa ciidan xoog leh ay halkaas geeyeen waana meesha kaliya ee hadii la soo maro Sadiq John iyo Indhacadana meeshooda loogu tagayo marka wadadaas istaraatiijiyad leh waa midda ay dhinacyadu loolanka ugu adag ku geli doonaan xamarna waxaad moodaa hadda waxa kaliya ee shaqeynaya inuu yahay qoriga caaradiisa ee gabi ahaanba laga tanaasulay caqligii iyo maskaxdii iyo in arrinta dib loo soo celiyo wax dhexdhexaadin ma jirto wax odayaala iyo wax culimaa u diina iyo aqoonyahan iyo ganacsato uu istaagtay xaaladda inay dejiyaan ma jiro siyaasiyiintuna waa isu tooxayaan labada dhinac marka waxay kala dheefaan baan dhowrayna dhinaca gobolka gedo waxaa lagu waramayaa in ciidamada saaka laga filayo inay ka yimaadaan kuwaasi oo diyaarad halkaasi lagaga soo qaadi doono ciidamadaasi magurmad ahaan ayay macquul tahay in looga soo qaado gobolka gedo sida la sheegayo waa maaragtay waa war aan la hubin weeyaan marka inagu kuma dhiirinayno ma dhahayno ciidama la soo qaadaya ma aha oo keliya gedo meelaha la leeyahay ciidan baa laga soo qaadayaa dhinaca dhuusa mareeb waxba laga raadinayaa baa la leeyahay oo laga soo qaadayaa beledweyne sidoo kale xaggan iyo gedo iyagana sidoo kale laakiin haddiiba ay noqoto in ciidama la keeno kuwa muqdisho joogana way ogyihiin laba saalba oo maxaan ku idhaahdaa tusu ah oo lagu rido yaa ku filanba marka garoonkuna saasuba ku xidhmiba marka anagu uma malaynayo hadda inay suuragal ka noqonayso in ciidamo hubaysan inta laga soo qaado gedo kii ay la dagaalami lahaayeen oo awooda inuu ka hortago inuu suuragelinayo marka suuragal ilama aha waase laysku dayi karaa waana dhici kartaa laakiin aniga aragtida ii muuqata diyaaradda ciidan soo qaadaysa maxaan ku idhaahdaa gedo inta kasoo qaado ama beledweyne kasoo qaado ama dhuuso mareeg kasoo qaado muqdisho keenaysa ma garanayo caqliga ay ku fakarayso qiimo kasta oo lacageed haddii la siiyo sababto waxaa ku filan oo keliya maxaan ku idhaahdaa iyadoo maraysa afisiyoone eriyadiisa maraysa laba saalba oo suu ah ama laba saalba oo siikaawo ah ama maxaan ku idhaahdaa qoryahan kale ah oo la qabadsiiyaa ku filan markaana ama ay badda ku dhacdo ama maxaan ku idhaahdaa ay naf halis gasho marka dee wax diyaarad ciidan diyaarada lagu keenayna wax uu ka bedelaya xaaladda sideedaba 10 diyaaradood haddii la keeno diyaaradahan fookarada ah ee ka shaqeeya soomaaliya gudaheeda waa wax maaragtay ee ku degi kara garoomada macmalka waa waxaan ka badan 100 qof ama 120 qof ka badan aan qaadi karin dee 120 haddii loo baahan yahayna 120aad baa joogta finland soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa wax walba haysta haddii maaragtay aysoo dhowey wax sheegayaan waa mahadsan tahay aada baa mahadsan tahay jaamac ugu dambeyn waxaa jira barakax fara badan oo dad badan oo haba u badnaadaan degmada hodan oo dadku ay si aada uga qaxeen sida la arkayo muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday hooyooyin caruurta gacmaha jiidanaya alaab kooban madaxa ku wata islamarkaasina qaxaya ilaa iyo maaragtay hadda oo salaadii subax la tukaday qaxitaanku wuu socdaa bal ka waran hadda arrintaasi iyo dadkaasi xaggay miciin bidayaan wallaahi waa masiibo weeyaan waana wax lagu talagalay weeyaan oo dhinacyada dagaalamaya ay ku talagaleen weeyaan marka dadkan wax kale ma qixinayaan guryihii ay deganaayeen baa waxaa lala fuulayaa madaafiic baa lala fuulayaa baaladan garbaha laga tuuro iyo qoryahan maaragtay darandooriga u dhaca wixiba reerkii oo iska jiifa unbaa la leeyahay guriga fura waana labada dhinac aaga maaragtay hadda barakac badan uu ka jirana waxa weeyaan waa meeshan dhinacan maaragtay meesha la dhihi jiray African Relief Agency ama iskuulkii hore ee xamar iyo iskuul banaadir hoose dhexe banaadir ilaa iyo banaadir sare amaba imaamu shaafici loo bedelay sidaan jeclahay banaadir hoose dhexe ama madaxtooyadii cabdiqaasim eriyadeeda dhulkaas ah weeyaan meelaha hadda barakaca laga soo sheegayo waana meelihii dagaalada adag ay ka dhaceen labada dhinacna ay maaragtay isku fara saareen marka dadkii deganaa dee markii ay qoladan maxaan ku idhahdaa villa soomaaliya ay maleeshiyaad keeneen shineeme equatore iyo aagaasi boltechnica iyo dhulkaasi markay keeneen qoladan kalena ay cabdiqaasin inta soo dhaafeen iskuulkii xamar sare iyo eriyadaas sarehii ahaa ay galeen
dowlad dareemi karta dadka areada jooga oo dhan guriyihii baa loogu galay guriyaha la isu saaranaya guriyaha taasaa qasab ka dhigaysa dadku inay barakacaan marka dadku waxa weeye meel ay u barakacaan ma yaqaanaan meel ay u socdaan ma garanayaan waa inay un xaafadaha kale ee xabadu ay ka fogtahay ay dulsaar ku noqdaan waxaa ilaahay mahadiisa in shacabka soomaaliyeed ay yihiin kuwa maaragtaayto mar walba isu kaalmeeya isgarab taagan dhibka qaybsada wixii dheefa qaybsada maxaan ku idhaahdaayto aan aaminsanahay waxaanu inayna sii daba dheeraan doonin sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo afjarmi doonaan insha allahu tacaala xaaladuna ay caadi kusoo noqon doonto dadkuna ay dib guryahoodii ugu soo noqon doonaan meelo badan baa barakaca uu ka jiraa xaafada siigale ee degmada hodan ilaa iyo baar jabuuti ama maxaan ku dhahaayto barxadda degmada hodan ama boostada iyo dhulkaasoo dhan waa maaragtaayto waa laga soo sheegayaa ilaa iyo masaajidka ceel hindi la dhihi jiray ee maxaan ku dhahaayto sayidka hoostiisa ku yaala ereyadaasoo dhan waa maaragtaayto barakaca waa laga soo sheegayaa oo marka yacni la fiiriyo masaajidkii siigale ilaa iyo ceel hindi yacni waa dhul ballaaran weeyaan oo dhulka maaragtay aagga bermuudo waagi hore la dhihi jiray weeyaan oo ilaa aan ka yarayn 6-7 kilomitr meelaha aan ka yarayn weeyaan marka dee dhulka iyadana barakac badan baa ka jira waa meelaha hadda cabsida ugu badani ay ka taagan tahay marka waxaan u rajaynayaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho insha allahu tacaala deganaan xasilooni iyo in rabbi subxaanahu watacaala uu maaragtaayto sida ugu wanaagsan xaaladooda uu kusoo maaragtaayto celiyo oo ay noqdaan kuwo ka baxa dhibaatada iyo iska daba wareega iyo loolanka siyaasiga ah ee dhibaatada ugu badan shacabka soomaaliyeed maaragtaayto mar walba ay kala kulmaan aad baad u mahadsan tahay waa hagaag aad baa umahadsan tahay saaxiibka jaamac waa sidaas daawadayaal intaas ayaan barnaamijkan jecel lahay inaan kusoo koobno waan ka xunahay runtii in hooyooyin soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed oo masaakiina oo sooman ay saaka guryahooda ka qaxayaan islamarkaasina gawaari gaashaaman iyo gawaari cabdibilayaale oo qoryo saaran yihiin lala dul joogsado waxaan rajaynaynaa in ilaahay uu badqab uu ka dhigo dadka soomaaliyeed isla markaasina kala qaboojiyo xiisadan colaadeed wax faa'iida oo haba yaraata ilaahay ma jirto wixii warar ee soo kordha dib ayaan idinka soo gudbin doonaa intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabayneynaa waxaan ugu talagalay inaanu just idin update garayno wararkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho iyo dhiiladaasi saaka kasoo yeedhaysa magaalada muqdisho gaar ahaana xaafadaha hodan iyo yaqshiid intaas aan kusoo gabagabayna barnaamijka tan iyo kulan dambe sidaas iyo fi amaanillah.